Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seed ayaa soo kormeeray mashruuca banka Wajale oo Wasaaradda Beeraha Soomaaliland sanadkan ka beertay dalagyo kala duwan. Wasiirka Beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seed kormeerkani uu ku tagay mashruuca banka Wajale ayaa waxa ku weheelinayay isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Gabiley iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan isla Wasaaradda Beeraha. Ahmed Muumin Seed, Wasiirka Beeraha Soomaaliland oo ugu horeyn halkaas ka hadlay waxaan ugu talagalnay wasaaradda beerahaan maadaama cimiladu ay isbedeshay waxaan go'aaminay inaan bal ka wareegno khadkii hore ee wasaaraddu ay hore loogu shaqeyn jiray haruurka oo bal dalagyada hore u baxay maadaama cimiladu isbedeshay bal inaanu taa muxuu ahaa iyadna bilowno halkan Wajale sida maareeyaha uu ii sheegay waxa garab socda muxuu ahaa cilmi baaris baa garab socota oo halkan imika waxaa ku soo marnay haruur haruurkaas waa 3 biloodle halkan soo ka waxaa ku jira isaguna haruur ah 2 biloodle ah iyo qabadigo isaguna ku baxaya 3 bilood iyo haruurkeena caadiga ahayd oo isaguna 6 bilood intiiba waanu wadnaa taasi markaa waxaa ku tusaysaa in aanu cilmi baaris karwadno 2015 waa haruur 2015 waxa weeyaan waa qabadiga marka qabadiga waxaan u badinay isagu ka manaafacaad badan yahay haruurka waana 3 biloodle waana sheyga ugu badan ee adduunka la isticmaalo weeye ama laga sameeyo daqiiqda ama laga sameeyo buskud ama laga sameeyo baasto waxaanu tijaabinaynaa laba qaybood qaybta waxaanu tijaabinaynaa sirka aanu Afrika ka keenay iyo sirka aanu qabdiga Yurub ka keenay waxa kale oo tijaabinaynaa markaanu gacanta ku shineynay kale waa ki gacanta iyo markaanu ku shineynay qalabkii loogu talagalay qabadiga in lagu shineeyo markaanu ku shineynay iyadana taan waanu tijaabinaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley oo isaguna goobtani hadalo kooban ka soo jeediyay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa gobolka roobka ka daay 90% uu wada gaaray gobolka oo dhan maanta waxaanu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim inagoo qarankan u igman sugidda cuntada inaan wax badan ka tari doono maadaama dalagii ugu muhiimsanaa ee nolosha aadamuhu ay ku tiirsanayd maanta aan 85% aynu ka beernay mashruuca tag Wajale. Mashruucan banka Wajale sidaynu ognahayba waxa weeye wuxuu gundhiguna yahay hiigsiga iyo himilada ay leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeruhu. Sanadkan wuu nooga duwan yahay sanadkii hore. Waxaanu halkan maanta aanu ka beernay 1200 hektar halkii sanadkii hore aanu ka beernay 700 hektar isugu jiraan dalagan qabadinka ee maanta aynu dhex taaganahay iyo dalaga haruurka. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilkaasi Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.